gudoomiyaha guddi doololaha gobolka saaxil ee xisbiga kulmiye ayaa maanta ka hadlay weerar uu sheegay in loogu geystay xilli ay marayeen degmada go'da ee galbeedka sheekh weerarkani oo uu sheegay in lagu qaaday qaar ka mid a warbaahintii la socotay halkaasi oo uu dhaawac fududii ka soo gaadhay wariye mubaarig nirig oo ka mid a wariyayaasha ka howlgala telefishinkan star t v ayaa gudoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi raxmaan raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sala allahu caleyh wasalam qolada waxaan salaamay dhammaan ummadda soomaalilan gaar ahaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil waxaan doonaa inaan warbixin yarita ka siino shalay tolo dhacda ka dhacday waxaanu shalay tolo horta safar ugu baxnay galbeedka sheekh iyo degmada gooda weyn oo aanu doonay inaan xafiisa ka soo furano waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa una hambalyeynayaa dadweynaha galbeedka sheekh iyo gooda weyn sida fiican ee quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen waanan u mahadnaqayaa hal dhacdaadha ka dhacday meesha la yhaha gooda yar oo ah xarunta gudoomiyaha xisbiga wadani ee cabdiraxmaan tiim lasoo abaabulay oo gaari yar watay oo naga soo raacay magaalada la yhaha girni ayaa ciidamadii sawirqaadayaasha ahaa ee lala socday mid ka mid a isagoo kamaradii duubaya buud la dhacay anaguan ka dambeynay runtii dad badanoo deegaankan way ka xumaadeen marka kulli arrinkaas waxaanu leenahay aanu halkan u sheegaynaa ummadda soomaalilan iyo xisbiga wadaniba inay arrinkaa iyagu gaaro u ahayd dadweynuhuna aanay la qabin waana dhacdo fool xun oo aan munaasib ku ahayn nin musharaxa in saas oo kale uu ku dhaco sababta nin doonaya soomaaliland inuu madaxweyne ka noqdo inuu xisbigiisu soo abaabulo koox shuftaa oo dadka u dhigaana waa ayaan darro ayaan aanugu leeyahay qodobka labaad aan doonayaa aan doonaya inaan uga faidaysto waxa weye munaasibadan commishonka doorashooyinkan waxaan u sheegaynaa goobaha noocaas oo kale ah inay khatar gelin karaanba shaqalahooga haddaan wax laga qabanin waana nadi salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waxriir Maxamed Kotsaar Star TV Hargeysa.